brofer cismaan jawaari ayaa mar kale maanta loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya doorasho adag oo ka dhacday magaalada muqdisho golaha wakiilada ee soomaaliya ayaa maanta waxaa u tartamayay xilkaasi afar mudane waxaana ku guuleystay rofe jawaari oo helay boqol afartan iyo kow cod guud ahaan baarlamaanka soomaaliya waxaa maanta soo xaadira oo codeeyay laba boqol kontan iyo sagaal mudane iyadoo musharaxii ku xigay cabdirashiid xidig uu helay sagaashan todoba cod jawaari ayaa markaas hogaamin doonaa baarlamaankii tobanaad oo soomaaliya ay yeelato waxaana dalka uu xukumaya ama baarlamaanka uu xukumi doonaa afarta sano ee soo socota doorashadan ayaa aada u adkeyd iyadoo jawaari oo ololaha doorashada uu ka helaya taageero badan si dadka qaar ay aaminsan yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo u leenayay in markale xafiiska kusoo laabto profer jawaari maalinka beriya ayaa la filayaa in mar kale ay dhacdo doorashada ku-xigeenka baarlamanka oy u tartamayaan rag ay isku dhow yihiin madaxweynaha soomaaliya sida faarix cabdiqaadir oo xilkaasi u tartamaya waxaa taasi xigi doonaa iyadana isbuucyada soo socda doorashada madaxweynaha soomaaliya